wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland maayarka caasimadda Hargeysa maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo barasabka gobolka Gabeel iyo mas'uuliyiin kale ayaa soo kormeeray mashruuca ballaaran ee badbaadinta iyo qabashada biyaha iyo carrada ee mashruuca Biji kaas oo ka socda deegaanka ka tirsan gobolka Gabeel mashruucan ballaaran oo ay maalgelinaysay dawladda Jarmalka ayaa waxa ka faa'iideysanaya bulshada tira badan oo muddooyin badan ku taamayay inay helaan carro u nugul wax soo saarka dalagga beeraha iyo waliba inay helaan biyo kaydsan oo ay u isticmaalaan waraabka beeraha mashruucan ballaaran ee Biji oo ay gacanta ku haysay wasaaradda horumarinta beeraha ayaa ku guuleysatay hirgelinta mashruucan lagu badbaadinayo biyaha iyo carrada badda galaysa taasi beddelkeedana la sameeyo biyo xireenno barkado la daboolay oo dusha laga dahaaray iyo adeegyo kala duwan oo beeraha lagu horumarinayo dhaambiyoodyo waaweyn oo hadda dad iyo dunyaba ku diirsadeen iyo waliba mashaariic kale oo manfaac iyo faa'iido u leh bulshada tirada badan ee ku dhaqan gobolka Gabeel mashruucan oo ka mid ah mashaariicda waaweyn ee ka taabagalay guud ahaanba Soomaaliland tan iyo intii dalka lagu soo noqday ayay waxay dhiirigelinaysaa bulshada beeraleyda ah ee had iyo habeenba u ooman wax soo saarka dalka wasaaradda beeruhuna waxay ahamiyadda siinaysaa in dalka laga taabageliyo qorshayaal lagu horumarinayo beeraha si Soomaaliland u gaadho isku filnaansho xagga wax soo saarka dalagga beeraha ah iyadoo wasaaradda beeruhu ay ka gungaadhay hirgelinta mashruucan oo ay maamuleysay iyadoo u xushay aqoonyahanada taabageliya ka faa'iideysiga biyaha khasaaraya iyo waliba joojinta carrada dabar go'aysa madaxa mashruuca Biji gudoomiyaha degmada Arabsiyo maareeyaha wakaaladda Hargeysa isku duwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabeel iyo shacabiga deegaanada mashruuca laga yagleelay ayaa sharxay ujeedada mashruucan looga dalnayay anagoo afkii gobolka beeraleyda ku hadlayna waxaan doonaynaa insha Allah bismillaahi kariim in mashruucani sidaa uumiga ugu guuleystay inuu naasi socdaan intan ku joogin waana mashruuc runtii successful oo waxqabad leh aad iyo aadna ay wasiir uga mabsuudeen deegaanada ay hawshaas ka socoto horta ilaahay baa mahad leh in mashruucu waxyaabihii uu qabtay nimcadiisii dawa taamka aad arkaysaan dad iyo xoolba sida loogu faa'iideysanayo mashruucana runtii wuxuu wax ka qabanaya kuwaas oo ah kuwa lafdhabarta ah oo ah in carradii la joojiyo biyihiina la qabto maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko barasaabka gobolka Gabeel Cabdikariin Aadan Deeriye ayaa iyana tilmaamo ka bixiyey faa'iidada uu mashruucan Biji leeyahay marka uu hooseeyay in kaftana aan ku ogeeyay waxa la oranayaa qoladii Hargeysa dowlado dheeraayo waxay magayaan booley haday maayay tahay wakaaladda biyaha iyo maayay caasimadda iyo agaasimiyo AMC da gudoomiyaha kuna haantii mashruucan waxa ma soo geliyay waxa weey mashruucan wuxuu leeyahay laba package oo isku xiran oo ah package 1 oo ka hadlaya biyaha caasimadda Hargeysa iyo basic sanitation ka oo la dhisayo musqulaha loo dhisay iskuulada iyo meelaha daraha guuda mashruuca labaadna waxa weey mashruuca lagu sameynayo iyadoo qaybta koowaad oo maanta beeraha tahay in ciidii ay wax ka bixi lahaayeen la joojiyo iyo biyihii ay u baahnaayeen beeraha iyo muxuu ahaa xoolaha iyo dadkuba ka cabi jireen marka baakeejyadu saasay isugu xiran yihiin saddex qof saddex mas-uul baan maamul kaga nahay wasiirka wasaaradda beeraha aniga maamulka caasimadda iyo muxuu ahaa maareeyaha wakaaladda biyaha marka mashruucu waa mashruuc asaas isugu jiray ballaaran maanta waxaan soo booqanaynaa waxqabadkii la sameeyay ee package 2 si fiican baan u aragnay midna wasii raadiga cidii lacagta soo bixisay hay'adii consultant-ka inay la shaqeynaysay iyo dhammaan intii ka qayb gashay ee gudoomiyaha gobolka tahay iyo dhammaan dadka deegaankaba aad baan ugu mahadnaqayaa shaqo fiican baa la qabtay mahadda koowaad ilaah baa leh mahadda labaad waxaa leh wasaaradda horumarinta beeraha oo mashruucaas Biji aad u ballaaran ee dowladda Germany nagu ugu deeqday fulinaya bangiga KfW la soo mariyay waxaan leeyahay iyaguna aad iyo aad bay mahadsan yihiin intaa markaan ka gudbo hal uu taabtay duqa caasimad ayaa aan doonayaa inaan halka idhaahdo aniga markii igu yidhi wasiirku ila soo hadlay yidhi waxaa ila socda maayarkii caasimadda Hargeysa maroo gobolka maroo jeex way iga degweydi ilaa xalayto igamay degin way igu soo noqnoqonaysay markii aanu xadka ku kulanay caabude ilaa aan hawshaag layga qanciyo maan dhaqaaqin sharcina waxa weeyaan maadaama aanu gobolka dee madaxweyne qaranka u matalayo waxa weeyaan xuduudeyn leeyihin gobolladu waxa laga yaabaa tiimka hogaaminayay
وزارة الشقيني آت إليا ومركان كل علني هذا الكا وحقول هو دل كوني دل كدوا كرتل إن رئيس صوت لابانا إن يرى شرع التوما تاسو كل ولي حكومة بوني قراءة رسمية وجود دمبينتي وسير كوزارة دهر مرن تبيرها سومالي لان أحمد مومي سعد أيار شيغي إن لغو قلست سمين تمشروع عن بيتي إسوغو شيغي إن هر مرن تبيرها يبيا هبل وده قارسين يو قبل هذا كلا يدالكا أي تمية المشروع أنو كقوبين يهي كو أنا أقول هاميدو إنه أهرت وحوي جوجين تعيد عيد يبيا ولبض باي فنتي بدي نقلين سلا إن قصتك وزادو متلية إبراهيم عمر علابو شيغي إبراهيم شيغي كو وحنا وحنا تضبي يلا باتن بركدود أو دمان أو تضبا ولنوي تضبي لاتك بركدود بركدي ساك يقول رسينو عرقني دور مويان انت تقريم كبيو كجران والبي يلا باتن من بلاي أما دام وكوا كاي نقدم بيو والبي يلا باتن حبينو ينو كجران وحنا كجران ساك صومن قدومي هم بأن طقع عاصمة هم بأن نقام مغناي وحنا صومن نزيغنونا نقبين كيان وصندا صندامي دي جان دابي دي بانو سومر يكونا هذا فربضان أو تيدي عن كحيلنا سومر وحن سومر ناي عربسيو دي حديدة يرنا سمسم كان كسمينا قدومي سومر مغارونتي هو مشروع النجاح أنا مشروع عن روحو مشروع لصوب بالعبي لابد كون يشان يطبانكي لابد كون يشان يطبانكي وحو إلهي أنك يقول صوب بيهي مشروع حل يقول صوب سعيب مركو قاري بلوغي أيان نقول زاد بيراعي مدير لكل شيء إلهي وحن وقوم هذا قيارين عن نقضي فليه مشروعاً وهي مشروعاً أبني شوائنا وأن إلى لنا وحن ربنا إنا والنقض مشروع لقد دين كرسي قبل كلام وقارو مهم هل كانوا كويجي هاي ونسيوا ذينا وحن جعلنا مستقبل كا دي لين كرسينا قبل هذا وحصل صار كا ل وهاي قبل هذا النقضان بري يقل بيض وحن ربنا إن مشروعاً كرسينا وهي ومشاريع ذا إنه وعين أبها أنه يدد كنو يباين وشعف العيو الهريري تليفيشن كسان تيغان كبورلي قبل كقبلي